kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa janaalka wararka maanta ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka oo galay maalintii afraad iyo qodobada qaar oo xal laga gaaray qaramada midoobay oo kulan ka yeelanaysa xaaladda soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka dalka dowladda soomaaliya iyo maamulka hirshabeelle oo ku guulaystay in la kala qaado maleeshiya beeleed dhowaantan ku dagaalamaya duleedka magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran oo gacanta ku soo dhigan nin weerar ka geysta magaalada jowhar ee caasimadda maamulka hirshabeelle qaramada midoobay oo soo bandhigta xogta weerarkii al-shabaab ay ku qaadeen xabsiga magaalada boosaase ee gobolka bari iyo madaxweynaha koonfur galbeed oo shaaca ka qaaday inuu amray in lasoo xiro guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa oo ku dagaalamay degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna iminkii aadsan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran waa talaado taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha may sannadda 2020 haddii ay tahay markii kugu horreysa ood soo booqatay janaalkeenna ha ilaawinaa sabskraib tiraada kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca soomaaliya iyo caalamka siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaranaya baraha bulshada innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara aynu ku bilownay golaha ammaanka ayaa shir deg deg waxa ay ka yeelanayaan xaaladda soomaaliya waxaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay shir deg deg ka yeelanayaan arrimaha soomaaliya gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka oo xilligan maray meel xasaasiya xafiiska qaramada midoobe u qaabilsan soomaaliya ee ansom ayaa war qoraalah uu soo saaray waxa uu ku sheegay in golaha shir ay ka yeelan doonaan xaaladda soomaaliya gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka oo meel xasaasi iyo waqtigan gaaray shirka ay yeelanayaan golaha ammaanka ayaa si gaar waxaa diiradda loogu saari doonaa xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya ay ku jirto ee arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha bini'aadamnimada waxaa warbixinno kooban shirka ka siin doona soomaaliya wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee qaramada midoobe u qaabilsan soomaaliya james iswam iyo madaxa amisom francisco madeira iyo saraakiil sarsare golaha ammaanka ee qaramada midoobe ayaa ilgaara waxa ay ku hayaan xaaladda soomaaliya halka ay maraydo maalinba maalinta ka dambeysa iyo arrimaha doorashooyinka oo meelaha kiran sii gelayay laakiin rajada ay qabaan xilligan ayaa waxa ay tahay inuu guul ku soo dhammaan doono shirka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada kaas oo ka socda magaalada muqdisho ee caasimadda dalka isla markaana ay jiraan qodobada qaar oo dib loo dhigay golaha ammaanka ee qaramada midoobe ayaa rajada ugu wanaagsan oo ay qabaan waxa ay tahay in dhinacyada soomaalida ay ku heshiin doonaan qodobada ka soo bixi doono shirka uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble qaramada midoobe ayaa taageero xoog leh waxa ay siisaa dowladda soomaaliya waxaana qaramada midoobe ay dhammaan taageeraysa dowladihii dalka ka hanaqaada burburkii kadib iyadoo qaramada midoobe ay aad ugu dadaalaysa in soomaaliya ay yeelato dowlad cageeda ku istaagta isla markaana shacabka iyo dalkaba wax u tarta xilligan rajada ugu badan ee shacabka soomaaliyeed ay qabaan ayaa waxay noqonaysaa in dowladda soomaaliya oo xilligan haysata taageeradii ugu badneed ay qabato waxqabadkii ugu weynaa oo ah in doorasho dalka ay ka dhacday isla markaana soomaaliya laga badbaadiyo waddadii colaadaha inay mar kale ku laabato daneeyayaasha soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwa aad u danaynaya soomaaliya in mar kaleeto ay ku laabato waddadii horumarka isla markaana 10-kii sano ee lasoo dhaafay horumaradii kala duwanaa ee dalka ka jiray inay halkooda ka sii socdaan isla markaana soomaaliya aanan gadaal loo celin shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada loogana hadlaya arrimaha doorashooyinka ayaa galay maalintii afraad oo xiriira shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada kaas oo ka bilowday magaalada muqdisho ee caasimadda dalka maalintii sabtida ahayd ayaa galay maalintii afraad oo xiriira waxaan rajo wanaagsan laga muujiyey qodobada ka soo bixi kara shirkan kulankan oo ay ka qayb gelayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa haatan si hoose waxa uu galay qodobada muhiimkaa ee qabsoomidda arrimaha doorashooyinka dalka wararkaanu helayna kana helayna shirkan ayaa waxay sheegayaan inay adkaatay in heshiis laga gaaro sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka dhex jira siyaasiyiinta iyo madaxda ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka kuwaasoo isku hayo soo xulista xildhibaanada ka soo gelaya deegaanadaas dowladda dhexe ee dalka kulankan uu shirgudoominayay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa waxaa soo dhaweeyey siyaasiyiinta qaybaha kala duwan ee ururada dalka iyo weliba beesha caalamka dhinaca kale madaxda maamul goboleedyada ayaa kulamo gaargaara waxay la leeyihiin siyaasiyiinta xildhibaanada iyo sidoo kaleeta qaybaha kala duwan ee dadka ay quseysa siyaasadda soomaaliya lama ogo xilliga uu soo xirmi doono shirkan iyo weliba heshiiska laga gaari doono inkastoo rajada ugu wanaagsan ay tahay inuu guul ku soo dhammaan doono qaramada midoobe ayaa soo bandhigta xogta weerarkii al-shabaab ay ku qaadeen xabsiga magaalada boosaase ee maamulka puntland xafiiska qaramada midoobe ee soomaaliya ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in weerarkii al-shabaab ee bishii maarsha ku qaadeen xabsiga magaalada boosaase inay ku sii daayeen 337 maxaabiis ah oo 140 ka mid a ay u xirnaayeen dembiye la xiriira argagixisanimo 10 ka mid a maxaabiistaas ayaa ahaa dumar sida ay sheegtay qaramada midoobey taliyihii xabsiga boosaaso 7 ka tirsan ciidanka amniga iyo 2 askari oo ciidanka asluubta puntland ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerarkaas halka 2 kalena ay ku dhaawacmeen xafiiska qaramada midoobe ee soomaaliya ayaa sheegay in weerarkaas uu ka mid ahaa weeraro heerkoodu sarreeya oo al-shabaab ay ka geysteen soomaaliya xogta weerarkaas ayaa qayb ka ah warbixin 3 biloodlaha oo ku saabsan xaaladda soomaaliya taas oo wakiilka qaramada midoobe ee soomaaliya uu ka horjeedinayo golaha ammaanka ee qaramada midoobey
dhinaca kale xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in daacish bishii tagtay ee abriil saddexdeedii ciidanka puntland ay la beegsadeen weeraro qaraxyo loo adeegsado oo ka dhacay degmada qandale ee gobolka bari halkaasoo ay ku dhinteen laba askari oo ka tirsan maamulka puntland maamulka hirshabelle iyo dowladda soomaaliya ayaa ku guuleystay in la kala qaado maleeshiya dagaalamay waxaa lagu guuleystay in la kala qaado maleeshiya beeleedyo dhowaan ku dagaalamay duleedka waqooyi ee magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka hirshabelle siraaji sheekh isxaaq wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga wasiiru dowlaha cadaaladda senatarro wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan hirshabelle ayaa waxay kormeereen goobihii ciidan beeleedka lagu kala qaaday ee ku yaalla duleedka beledweyne maalmihii tega ayaa magaalada beledweyne waxaa ka socday kulamo xal loogu raadinayay dagaal beeleedyada ka dhacay duleedka magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay in xabadjoojin la kala dhexdhiga maleeshiyada isla markaana la kala qaado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka hirshabelle siraaji sheekh isxaaq ayaa waxa uu sheegay in si rasmi ay u kala qaadeen isla markaana ay ku guuleysteen arrintan sidoo kalena laga wada hadli doono waxyaabaha soo celin kara colaadda una baahan in laga hortago dagaal beeleedyadan ka dhacay duleedka magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa waxay ahaayeen kuwo sababay khasaare isugu jira mid dhimashay mid dhaawac uu soo gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee ka agdhawaa meelaha lagu dagaalamayay tiradada ayaa ka barakacay deegaanadoodii kadib dagaalada markii ay gaareen halkaas iyadoo qaar ka mid a dad shacab loo dilay aanooyin qabiil guryo badan oo ay lahaayeen dad shacaba ayaa lagu gubay intii dagaaladu ay socdeen waxaana dowlad goboleedka hirshabelle ay ballan qaadeen in dhammaan la soo celin doono waxyaabihii lagu kala qaato hubkaas iyo sidoo kale agabyadii ku baaba'ay intii ay socdeen dagaalka ka dhacay duleedka beledweyne ayaa waxa uu ahaa mid soo laalaabtay waxaana dhowr jeer maamulka hirshabelle uu isku dayay in uu wax badan ka qabtay dagaalka ku soo laalaabtay duleedka magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan inkastoo tallaabooyinkii hore dhammaan ay noqdeen kuwo guul daraystay waxaana mar kaleeta halkooda ka sii bilowday dagaaladii u dhexeeyey laakiin maamulka hirshabelle iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda dhexe ee dalka ayaa markaan waxay aad ugu dadaalayaan in mar kaleeta uusan soo laaban dagaal beeleed ka dhaca duleedka magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxaana aad xilligan loo dardargelinayaa qorshaha nabadda ee duleedka magaalada beledweyne iyo guud ahaanba gobolka hiiraan oo ay gacanta ku hayaan maamulka hirshabelle odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka hiiraan gaar ahaan beelaha dagaalame ayaa waxay garowsadeen odayaasha dhaqanka ee gobolka hiiraan gaar ahaan maleeshiyaadka dagaalame beelahooda odayaasha ka soo jeeda ayaa waxay garowsadeen isla markaana ay u ballanqaadeen dowladda soomaaliya in mar kaleeta ay ku dadaali doonaan inuusan soo laaban dagaalkan maadaama dagaalkan uu yahay mid aanan waxba reebin haddii mar kaleeta uu soo laabto shacab badanna ay hantidooda ku burburtay intii u socday isla markaana kuwo kale nafsadooda ay ku waayeen laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay nin weerar ka geysta magaalada jowhar ee caasimada maamulka hirshabelle ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee haramcad ee ku sugan magaalada jowhar ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku soo dhigeen nin weerar bambaa ku qaaday xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabelle ciidamadan ayaa howlgal ay sameeyeen waxay ku soo qabteen ninkaas sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee haramcad bamkan ayaa waxaa lagu tuuray gudaha xarunta baarlamaanka oo ku taalla kasoo horjeedka saldhigga booliiska magaalada jowhar waxaana warar kala helaya ay sheegayeen in weerarkaas uusan ahayn mid khasaare dhaliyey maalmihii tegaba amniga magaalada jowhar ee caasimada hirshabelle ayaa aad loo adkeynayay waxaana halkaas ka socday howlgallo kala duwan ay wadaan ciidanka amniga kuwaasoo ku guulaystay in gebi ahaanba ay ka hortagaan falalka lidiga amniga ku ah ee ka dhacay magaalada jowhar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabelle ciidanka booliiska soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana haramcad ayaa gacanta ku dhigay amniga magaalada jowhar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabelle waxaana halkaas ay ka sameeyaan howlgallo gebi ahaanba guulaysta isla markaana lagu amaanay ciidankaas iyo saraakiisha hogaaminaysa ugu dambeynna madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa amray in lasoo xiro xubno ka mid a maamulka degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa waxa uu sheegay in uu bixiyey amarka lagu soo xirayo guddoomiyaha degmada walloweyn iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada kadib markii dagaal culus oo khasaare kala duwan dhaliyay uu ku dhex maray gudaha degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose wararkaanu helna ayaa waxay tilmaamayaan in mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka amniga maxkamadda ciidamada qalabka sidii iyo maamulka gobolka lagu amray in lasoo qabtay mas-uuliyiintaas saraakiil ku sugan belidoogle ayaa sheegay in guddoomiyaha arrimaha bulshada looga yeeray belidoogle kadibna markii halkaas uu tegay lasoo daayay markii uu imaan waayay guddoomiyaha degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose sidoo kale xogtaanu helna ayaa tilmaamaysa in guddoomiyaha degmada uu diiday inuu halkaas tago taas ayaana waxay keeni kartaa in si xooga lagu soo qabto guddoomiyaha ayaa halkaas waxa uu ku magacaaban yahay muddo lix sano ah wuxuuna haystaa ciidamo aad u badan oo beeshiisa ah odayaasha dhaqanka ka soo jeeda dhinacyada dagaalamay oo qaraab ahaan isku dhow ayaa arrinta ku jira waxaana la sheegay in ay isku dayayaan baajinta amarka uu bixiyey madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed oo ah soo qabashada maalmo ka hor degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay guddoomiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa waxaana ku dhintay in ka badan toban ruux intii ay socdeen dagaalada u dhexeeyay labada guddoomiye dagaalkan ayaa salka waxa uu ku hayaa maamulka oo isbaaro lacag badan ay ka soo xarootay gacanta ku haya waxaana maamulka degmada walloweyn dhowr jeer ay ku dagaalameen sidaanoo kale lacagaha laga qaaday gaadiidka halkaas mara dagaalka ayaa waxa uu yahay mid ku soo laalaabtay degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose waana dagaal u dhexeeya maamulka degmada dhexdiisa ku-xigeenka iyo guddoomiyaha ayaana gacanta iskula tagay mar walba maamulka koonfur galbeed oo ka arrimiyey gobolka shabeellaha hoose ayaa dhowr jeer waxaa laga codsaday inay wax ka qabtaan dagaalada ku soo laalaabtay degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose halkaasoo ay ku dagaalamayaan mas-uuliyiintii degmada loo soo magacaabay
maamulka koonfur galbeed iyo mas-uuliyiintoodu waxay ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan dagaalada soo laalaabtay ee ka dhacay degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaana qorshayaasha maamulka koonfur galbeed uu dejiyay qayb ka ah in dhammaan xilalka laga xayuubiyo gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa isla markaana xabsiga loo taxaabo laakiin xilligan waxaa socda dadaal arrintaas looga hortagayo isla markaana odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ee degmada Walaweyn ayaa waxay wadaan in arrinta lagu dhameeyo dadaal nabadeed intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii waad ka daawanayseen janaalka wararka maanta waad ku maasantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.